yaa xafada maanta waa laga maqan yahay magaalada tkulu hoomam iyo gawaadhi baa jira xalfad baa jirta oo t f ley tow tow dadkii xagga joogay salaantii xaggay qabatay iyo inankii xaafadda waa cidlo xaggaa loo dhaqaaqay waa reedhe geeddi inankii warmoogi maye waa marmooga waabo aabu xaggaad qabatay aabu facebook baan daawanayay oo aabu facebook maxaad ka daawanaysaad ka eegaysaa miyaanad ogeyn maanta magaalada waxa ka dhacaya iyo waxa ka socda toona ciyaaraha iyo waxbaan ka daawadaayo halkaas aanu iska daawadaa oo markaa dalka meel uu maray iyo meesha soo maray iyo dhalinyaro ka marsay iyo xalfadooga jirtay iyo xukuma wada facebookna ku jirta wareegga labaad ee kubadana ku jirta dee aabaanu dhalinyartii dambaan ahoo facebooka iyo tiktoka youtubekaas iska daawadaa markaa maxaad ka ogtay dalka o t f ma garanaysaa iyo waxay ka shaqaysay iyo waxay tahay iyo ma taqaanaa dee aabaanu b b c ma dhegeysto raadiyoga waqtiga hor waa war b b c maaha b b c maaha baanku waxa weeye taariikhdii waddanku lahaa anu b b c war baan ku sheegay aaba ayay dhegeyso nin walbaaba casri buu leeyah oo waqti buu la jaan qaadayaa anuu facebooka wixii la soo dhigay waan la soconayaa imika 18 kumii waa la soo dhigaa waan la socdaa calanka waan qabtaa dee laakiin waxaan ka sheekay waxaan anuu maan maqal manaan arag facebookana kumaan oo facebook m o t f kabaan o t f iyo slim iyo dhalinyaro la wacatay iyo ufo miyaanad garanay ya adigoo waa lagu xukumaya maxaad igu xukumaysa waxaa lagugu xukumayaa dalkiisan barte iyo taariikhdiisan akhriste iyo facebooka wareega labaad buu ku jiray dee aabahay horta su-aal isweydii waddankaaga xili maad baran kartaa oo xili maad xili iska saari kartaa anuu facebooka wixii lasoo dhigosomaali facebooka lasoo dhigo unbuu xili ka saaran yahay meeday hooyadii macaan dee sarimadii bay ku maqantaa cuntadii bay keenaysaaye maxaad la karsantaa adu wasaasumaad u foortaa waxa laala waxaa taaya ma jirto xaaji xagee qabatay war heedha xaaji maxaa kaa qaylisiiyey ee mar kaste 24 saacadood ilmahaad ugu qaylinaysaa miyaanu ilmuhu rajo lahayn miyaanu ilmuhu aqli lahayn maxaad ugu qaylisaa adigoo deganaansho ugu sheegaya warka waxaan ugu sheegayaa inankani mobil baad iibisay mar kubeed marka labaad adugu waxba ma sheegaysa maanta waxaa ka jira magaalada ma ogid wax ka dhacaya oo t f ma garanaysaa wadda ku soo maray ma garanaysaa labadiina way foorataan adna facebooka habeenkii isticmaalaysaa isaguna maalintiiu isticmaalaya war balaaya kula qaylisaye inta aad gurigaa joogto carruur kaa filixi mayso laakiin taariikhda jirta waxa kaaga habboon adigoo tartiib ugu sheega ilmaha deganaansho ugu sheega siduu farxadda ugula qaato asxaabtiisna ugu gudbiyo aduu qowdhamow 24 saacadood balaayo la qayliye waxaan kaa bartaan garan lahay aabo anima waxaad doonaysaa inaad iga dhigto yaroo geeljira oo bilaa on social mediaha la socon waxaan la jaan qaadayaa kayrkay oo kayrkii ma la soconayahay maad iga sii daysa kariga haysid maxaan kagor kaga haya war ka joog hal mid baa taala maalinta taariikhda leh ee o t f maalinta dhagaxtuurka ee dhalinyar bad lagu waayey maalinta o t f ee 20 february maalin qaaliya inay tahay waan ogsoonahay inankayga waad u sheegaa inta ugu badan laakiin xaqi aabanimo adigaa gubaye tartiib adigoo ugu sheekaynaya aabahaa imaada gurigan aabahay wuu imanaya oo la hadlay imika la hadlo waxaan ku yidhi xalfadu weliba ayaanu wada qabanayna anu mid baan ku sheegayaa filimaanta hindiga iyo nin haysta facebook warsalaamualaykumshee maad idhaafisaan ood kor iga haysaan fanaskayga wacan aan fariimo u dirdire maxaa facebook isticmaalsana wuxuu jira waxaan buuqaya qayli aabo inankaa maaragtay aabo inankaa ay ogo tahay waa inan aabo 24 saacadood wuxuu ku foorraa facebookaas ku foorraa waxa waddanka ka qabsoon iyo wax kale toona ma ogaa ninkaasi oo shankaroona saaka way kacsan tahay aabo maxaadna ku helay aabo inankaaad dhashay sidii igu qaylinayay ciradu way iga soo baxday inankiina deganaansho wax ugu sheegi maayo maalintan qaaliga bal aabo u fasil warwar mooge awow maxaa dhacay ow waxamay dhicine horta qof walba waa inuu dhalinta jiilkiisa la jaan qaadaa aabahayna wuxuu doonayaa inuu inan yaroo reemiya iga dhigo oon waxba garanayn oon waxba akhriyayn ani waxaan doonayaa inaan keero maraykanka inaan keero hindiga inaan la mid noqdo allah tacab khasaara iyo tulay war maxaa tiri ma hindiyo maraykan baad iga sheekaysay wuxuu ku hadlaya aabo waa maxaa hadha sii wuxuu jiraad aabo waa mobilkaas ku feeraa maalin walba wuxuu ma oga bal aabo waxa lagu warantaa xalfadda maanta ka jirta iyo o t v waxay tahay waxay soo martay iyo waxay tahayba balaabta aabo uga waran warmoodo aw miyaad ogeyn maanta taariikhda
sawdiga dhalinyarta ee wax bartay aqoonyahanka iskuul secondary baa wataa iskuulkani miyana taariikh la socon maanta waxay tahay maanta waxa la xusay meedo weyn oo waxna qor waxna akhriin baa ognahay maanta waxay tahay oo haye aan iskuulka waxa ku dhigtaa history iyo geography kuma dhigto otf facebook gara de kuma aan arag wax la soo dhigay marka ay ma xusay saaniga oo ayo de waxna ma qoraan waxna ma akhriyee history soo aniga maqlay taariikha Soomaaliland iyo Soomaaliga lagaaga sheekeyaa waa maxay history iyo geography horta sideedaba history iyo geography waxa weeyaan history waxaad baranaysaa first world war second world war waa anigu fair ragaran maaye fair waxa fairta ku sheegay Soomaali baan kugu sheegaya maane dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koowaad markii hore ma taryaani baad ugu sheegtay may af galaal kugu sheegay waxaan diiday ugu sheegaa sidaadaas oo kale inaan noqdo qof aan waxba la socon waan maaniga bilaabay isla aboy nikani dagaalkii koowaad ee adduunku garanayay dagaalada soo dagaalamayn warnaga waa bildaynaka de waxaan soo kooba warkana ka baxa qalad ka soo dhan adigaa leh adaa ilmahaaga barbaarin waayay adaa si fiican wax ugu sheegi waayay hadaad ilmahaaga barbaarin lahayd ilmuhu geedka markuu yar yahay la toosiyay markuu weynaado lama toosiyo aabo saal baa ku weydiinaya ina ka hadashay qaylo iyo wax in lamida ayuu la soo gadaa xaafada qaylana uu kaga baxaa barse aabo waxaan ka rabaa maanta ina kaanan barbaariyay anaa suuqa markii hore ku daray imkana taariikhda ayuu baahan yahay aabo adoo hal ugu sheegaya odayga reerka ayuu halayne taariikhda hadii in history iyo waxaanu dhiganay silbiska ku jira layno ugu beesgareyn laha qaranka Soomaaliland iyo jamhuuriyadana waxay gudiyay waxay gasho heerka maanta ma soo gaadheen waradigana waxaan ku leeyahay sidaad mooday maahe maad sugi warkayga maad saliga xogta sugan ma gudiyaysaa say aadna bari say aadigana bari sumadkuugu ahaato ubadkaagu aanay u doorsoomin haa maalinkan hadaba OTF OTF ala soo gaabiyay baalidi anigu da waxna ma qoraa waxna ma akhriyo horta OTF micna guudun baan ka haystaa laakiin waxay xaraf xaraf u taagan tahay ma garanayo anigu laakiin waxaan idiin sheegayaa aabo tusaale aan bixinayaa markii dhagax tuurka aanu galnay 20 February-gi dhaawacyadii dhacay meed ogeydeen bal imi halka ayaa kelid way maqan tahay oo miyaad arkay anigu waxaan mooday ma taqaanaa lugteedan gaaban miyaad arkay oo waagana waxaan mooday ma taqaanaa in maalin aad kubad ciyaaraysay kubada ciyaaraysay oo midmiqas kugu qabto oo kugu jaajibaan moodi oo aad fahansiin lahaydeen ubadkiinu saamayn noqdeen miyaydaan ogeyn 20 February inay tahay maalintii dhagax tuurka miyaydaan ogeyn dawladda xumeyd ee dimkii siyaad barre inay kaareyaal kula dagaalamaysay dad aan bidmageyda dumar iyo haween caruur yar yar oo aan muxuu ahaay lagala xishoonayo meelaha colaadaba lagu dilin inay kaare la dhacay miyaydaan ogeyn maalinkan dagaalamaynay ee dhagax tuurki inaannu kaare uu saaran yahay muxuu ahaay baybayo aan kula dagaalamayna dhagaxaad balugteedan gaala balkiliyeedan eega dhaawac nooca miyeedan arkay inuu soo gaaray dalkan dad baa u soo dhintay maantana ayar baa kalbacal yar oo shisheeye la yeelay iska xiranaya Soomaaliland waxa ma geeyay waa qaran maalinkan waxay u baahan tahay xaqoodii maalintan waxa weeyaan in loo dabaaldego waxay ahayd markii February bilowday la soo galay kowdeedii in dabaaldeg lagu gaaro 20 February oo lagu dhaafay walibana maalinkan ma xusna saasna ma mudna ee ka daayastana dhaqankeena ha doorin ayo mid daajita imiga waa ii sheegtay wax walba laakiinse anu waxaan ku barbaaray Hargeysa oo deera mool iyo hotel Guuleed iyo gawaarida aad al dhex socdaan iyo ragawada suurka xiran laakiinse hataan heerka soo maray oo halka soo gaari oo wadankayga la soo dagaalamay anuu nin nasiib la waanahay oo nasiib baa leedahay oo suuriyo hotel Guuleed ku dhaxarawan sadaay madaxaanu ijiraysan jirnay madaxaanu ijiraystay sideel cisho waxmaan cun markay dagaalamay naadu maad garanay bergeen qaxnay maad garanay waa war war bal daa gaadha aduguna balaaya ku ilbaxday hadaan hadii aan
dagaal dhacay oo inala raad maxaad iigu sheegi weyday taariikhdu inay tahay aabaha warkiisa hal dhageysto maanta waa maali qaaliya aniga mar aad dagaasho iyo mar aad qaylo igu soo gasho ayay sheekadaadu noqotay laakiin kaamay dhaadhacsaneyn maalintan inay tahay maalin qaran maanta inay tahay maalin weyn oo xusi karno aabaha daba caruurtaydii waxaan idiin sheegayaa OTF inay tahay maalintii carankaa dhashay bisanka ku qoran yahay ayay imkana xalfadda ka jirtay in mar xalfadda ka qayb galay dadka maanta xafladdi ka socota oo waxa la yiri mujahid Cabdirasaaq baa soo casuumay madii inagaa madaxweynaha ayay wayntigaynaa